هذا أخليجيك وآمن الله يعني وحن ديك وارك. سومالي آت وتربضنا وتربضنا إلى سوداجي سي أو بهي سي ورارن تان كهلا ورارن تان كهلا ورارن تان ومهم ورهلا كهلا. لكن والله واحد قبلها سوماليات أكين يجوجل وقصة منايو أما هؤلاء دان أو صح النقطة أما يسمى نقنن وحقف كستا أو دمير له وقدر خالد كرماء وحقف كستا أو سومالي أو كدم خنايو. في إنا جلوبلي نقنن ضد magacoodii iyo sawiradoodii iyo taleefanadoodii la geliyo bartan halista ah oo kadibna lagu qoro dhigaalo qof kasta oo ajnabi ah oo Kenya wuliba gaar ahaan isli iyo maalatay gudaha caasimadda ee Nairobi taga uu raadinayo oo markiiba u soo baxaya shakhsiyaadkan caanka ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ah waa fadhiixa ah waa runtii gabar Soomaaliyeed waxaas laguma aqoon baahi kasta iyo duruf kasta uu geysto laakiin arrintan ilaa iyo hadda dad badan oo Soomaaliya ku wareersan dad badan arkay maalin kasta ila wadaagayo codsanaya in dadkan hadaysan ogeynna war loo sheego oo ay nidaam sax maadaama wadankaas uu diiwaan sax leeyahay ay maxkamad la qoraan dadka waxaan ka sameeyay haday sax tahayna dadka Soomaaliyeed loo sheego lagana feejignaado shakhsiyaadkaas waxaa ka mid ah fiiri sawirka hadda u jeedaan arkaysan waa gabar magaceeda Asmara lagu qoray gabadhan website-ka weyn ee dhinaca haweenka lagu kala baayacdo ee sameysta ma aragtay la ijaarto tusaale magaca toos diidan u sheegnay la ijaarto si xaajadaha loogu fushido ayaa la soo dhigaa taleefankeeda ku qoran 20 sano jir inay tahay Nairobi ay joogto ayaa lagu qoray waliba Kenya oo ay ka mid tahay gabdhaha la wacdo oo taleefankaasa wacay automatic jeeri gabadha Soomaaliyeed ee saas u xijaaban ee u qurux badan waxaa badilaya Kenyan website-kooda wadanka ka diiwaan gashan yahay la yaqaano haddii gabadhaan dad uma ekaba qof noocaan oo iyo maahan leh laakiin iyada war moog waay boqolaal qofood oo tiro badan oo maalin kasta booqanaysa meeshan shayaadiinta ay ku kulmaan ayaa gabadhaan arkaya soomaali waa la leeyahay waa la magac dilaa bulshadii ayaa la badilaa hay kawan oo ehelkeedii hadday arkeen waa kan iyo jabeen marka waxa loo baahan yahay inay sifo sharci iyo gabadha u marto oo iska celiso colkaas duulaan ku qaado oo iska qabato haddii kale haddii laga aamuso waxa ka badan tacadiyadii dhibaatooyinka kale iyo waxyeelooyinka xun xun ee ka dhacaya okay gabadhaan kala fiiri hadda u jeedaan ee asxaabay soomaali waa nuuri allahaa leh sawirkan la soo qaaday waa gabar iska asturayadina iska qurxoon oo maalinta madaxeeda u daboolin waxa lagu leeyahay taleefankeeda ku qoran fiiri tel ada ka soo tag gabadhaan kala fiiri soomaalida haddana waa gabadhaan u jeedaan maala allahaa ama mala soomaali waa lagu leeyahay taleefankeeda ku qoran fiiri sawirkaas ilaan guurarsho kursiga ay isaga fadhiso waxay jaabantaha waa suran tahay marka qof uu ka soo marbaxo ka warasuu noqona gabadhahan waa la magac dilaya waxaaba ka sii daranba gabadhaan kala fiiriya adduunka qofka aad ogolaansho laga haysan waxaanu kale in lagu sameeyo qalad weyn waa weliba mareeg noocan oo kale in la soo geliyo maba ugu sii jirtaba fiiri gabadhaan taaliyaa lahaayada xaakaana haysta marka xaaladahan Nairobi aad uga socdaan maalin maalin ka dambays gabar gabadha ka shidan tahay oo Soomaali ah la soo gelinayo waa yani ciwaan lagu qoraa marka ayagii ma ogyihiin ma ogmiya bulshadii Soomaaliyeed ee Kenya joogta nafteeda ku wareersan doodo badan ay dhalisay xitaa waxaa jiray in eedeen culus loo jeediyay bari dhexdaas gabdhaha Soomaaliyeed oo lahay waxay noqdeen kuwo hayacda ah oo Kenya ku saqajaan waalidiin badan aan shaki qaaday waxaan oo kale xoojinayaa aragtidaas waxay xoojinayaan gabdhihii warmoobiska ah iska shaqaysanaya oo dukaamo iska furtay qaarkood nolol maalmeed raadsanaya sabradoodii la baahdila ayagana ma oga hadday dacwoodaan magdhowna way helayaan sifo sharci ahna ayaa guush ku qaadaan yacni sababta waxaysan ogeyn waa waxa lagu sameynaa gabadhaan kala fiiraada wardaa la dhahaa waxaa lagu sii raaciyay bila la furay waa la xiray waxaa la dhahay sawirkeeda runta ah waaye aqoon fiir hay kenya joogta lulee sodsi meel lahay kenya dadka kenya degaa ku noolaa yaqaanay taleefankeedana lagu haystay marka hadii sawirkan oo iyadu qofka la dhahay taleefankii la raacsiyay meeshu joogan la sheegay oo taleefankii hadii la waco qofkii uu kula hadlayo dad badan nafteeda shaki galaa oo liya nin gabdhaha ama ayagaba waxaan ku shaqaysanaya laakiin allah wacan waxaa kaloo marka yaab igu abuurtay markaan arkay aad yaab igu abuurtay gabadhan oo caanka ah iyo nabrad bulshada meesha la soo geliyay war mugu waa laga yaabaa
برنامج بشر لقي قانو وتيك توك را ومقالة دد كمدة داري سواي ومعركة قف والبا برنامج بشر استعماله وارك كرونا يلا ماشي كل جت عيدا لكن كذي وحيدة بخور الذوق إنت أصدق مدع مقع يقف بأسن إسلهم وأدريميز دد كان إني توبين وسمع الدلاء مدة صومالي لا صدر مقع عن جبرنا إيه مقع كرو اسمه لها وخورا هتيس إني جد مقع عن إسن الهين وسكر تحت وسيها لكن مقع الوية كان كاسمع الرحمة الوية خانة أوكي ماشي كل جت بريان بودا شيء ميسن أهين إللي جبر الروا خطرتن جبرها المساكين تاء اللي وسمع الدلاء الدون جاد وبين غادي تلفن يجو جانس اللي سواه والأضواء حتى يقولوا جاي سكتح صعدة وسكتح اللغين يقولوا جاي دحس دريس كاي على الصوت كلا بها بس وقطوة ما شاء وجدت برا وش شاء وجدت كارهان ما راه هو كلا جانس وانا كسم عدي واحد ماتي واحد دور مر خد بقف قصة أو سومالي أو جبدها كساي أما إهل لا أما خراب لا والنمي هو محكمة كفرتا وابسيد جدا وعن سيد جارة إن لو ذا يدون إسكان خطة سومالي أو دنا وإني بنارك تاوح آمن سنهاي أديك الدعوة أحتى أنا كجس المشاعر صوبت آمناد ملها قف قصة صور كيس أبو صوتوي عدا هذا كور الصور إنت أدوش كذا حتى قصب وين هالكان لقاهر وحاقو أركيس وين ندران در ونحذن وأرجع مركب محانا إلى لين وحتى عرض دقة يشافك وما تدري سومالي أو دنا قصة لقى صور قالت تحضرك حلو أديك.